Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer toobar ugu soo xiray howlwanaag ka shaqeyn doona doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan ardaydii laga qaatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waxayna sidoo kale halkaas ku dhaariyeen ardaydaasi qaybta ka noqonaysa howlwanaagyada doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horreynta waxaa ardaydaasi kala duwanaaday halkaas kala hadashay Komishanka Kartoon Sheekh Xasan, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco. Waxayna ardaydaasi dardaaran iyo tusaaleyaal lagu soo jeediyay halkaasi. Waxaana adeeladoodii ka kaarka codbixiyaha inoo soo raacay. Keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarka qofka codbixiyuhu u sito, kaasaynu mas-uuliyadiisa qaadayna. Kaa mas-uuliyadiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weeye tababarkii aad soo qaadateen. May ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqad waa taa. Komishanaariska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinka aad soo gudbisaan maan anagu ku dhawaaqayna. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarkaasa maxkamadda sare aanu usii gudbinaynaa, taasa hadho finalkii noqonaysa. Markaa ha yareysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha iminka lasoo sheegay, waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado. Laakiin waxyaabaha aad kaga hortegaysa waxa weyn aamusnaan. Shaqadana maaha shaqo la hadlayo, waa maalin keliya. maalintaana hadal iyo dood looma baxa oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarkeedii 300 uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaan iyo intii ilaa idinku da dheeraad kuya shaqaalaha goobtaa haddii lagu arko wax ka badan goobtaa sideedii kansalgaroobisa ha inaga kansalgaraynana codadka aynu intaa kasoo shaqaynayna waxa weyn diiwaangelinta ilaa goolmini soo wer waynu kusoo guulaysay hagaajin oo inagu aynaan toosin oo inagu aynaan wadada fiican ummadda u jidayn waxa weeye qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulba la garanaya marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo haagto insha allahu tacala way inoo haagtahay gacantiina ay ku xoran tahay wanaageedu waxaan idinku dadaarmayan kaga tegayaa waarni warowba inaan wareeba goobta aad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa marka aha moodin afka idin soo dhuubayaan ha ka yeedina waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii magaranaysa maanta commissionka waxaan rajaynayaa inay idin commissioner Kartoon iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebin aydan odhan ama wiilkaasa sidaas ama gabadhaasa sidaas si fiican uga shaqayn doontaan inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan waa Cabdirasaq Koronto iyo Maxamed Xiiray telefishinka caalamiga saab magaalada Burco.